هلو، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وامام الصومالي فيسبوك ايانا فيرني وحبانك اركي ارنتن الى داوود دن وحي فكره دن ادلا تاي كديبت انا وحي فكره دن ادلا تاي ايان كديبانيا ان مخي اهي توي اودايغاني وحو اروسيا ايرنتا يرتا فيديو بيسك صدوبة يدا صدو يغا صدو يسلاف سنية محاي اهي توي مركا واد اركتين او دايقاني ان سوق انفيرن سوق او دايقاني سوق ان حدي اعد فيرسان سوق ان اسكو دي ام تراين بكتر كيس انان ويني او دايقاني waxuu leeyahay garay heer timis way cadaadeen waa waayeel wajigiisana waa qof waayeel waa fraktan aan gabadhanina waa ilma yar aan tiraa ina bakterkeeda weynay kale maxay ay tahay waa qof yar oo haday u badato ama 20 sano ama way ka yartahay marka aan qiyaasanka daadiisu 60 sano kama yar marka gaabka u dhaxayn kara labadooda ugu yaraan sida aan qiyaasayo waa 40 sano aan xitaa hadii ay gabadhu ay gaartay 25 oo 60 jir yahay 35 sano u dhaxayso goorka noocaas ah waadana maaragtay qofku public soo dhigayo oo media la soo dhigayo gabadhani waxaan rabo kaloo rabaa inaan idin tusiyo waxay xirantahay taash waxaana ka muuqday dahab the reality is haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego guurka noocana waxa koos gareeya oo labada qof isku keenayo waa dhaqaal ma ahan waa kana gabadhani waxa ay xiran tahay marka aad gacanteeda fiiriso fargashi dahaba waxa ay xiran tahay taaj arrintani kollayba meelaha ay ka dhacayso waa ama soomaaliya ama waa un meel lamida iyo carabaha marka waxaan idiin sheegayaa aan guurka noocaas 60 years 60 jir iyo 20 jir marka aad qiyaastid what do you think maxaad u malaynaysaa siduu adiga kuula muuqdaa anigu qof da'da iga weyn iyo qof u dhow horta ma soo guursanin guurkii ugu horreeyaan guursada I was 15 he was 19 labada iyadaba 19 waa iska dhalinyaro boodaysaanayn guurkii labaad aadan 12 sano aniga iga weyn yahay marka ma aan intaa la'eg waqtigaan isguursanaynayna waxaan ahaa 24 asagana wuxuu ahaa 36 marka maxay ay tahay guur laakiin 30 sano difference ama 40 sano difference anagu weli ma soo arkin welina lama saaxiibin laba qof oo intaa kala weyn oo isla sheeg maaragtay isla janqaad oo qof soo maray da intaa kala weyn guursatay oo aan kala sheekaysto ma arkin marka anigu xaqiiqo badan uma qabin ta arrinkaas waxaadan soo marin kama sheekayn karta laakiin anigu hal arrin baan ogsoonahay hal arrin ayaan anigu ogsoonahay waana arrinta waa aniga abeenyakayga ama fikradayda idinkuna fikradiina waxay idin la tahay ka dhiibta cunto marka aad cunayso indhaha ayaad ka fiirisaa decider-ka
فرنتا على ركتو سدا اي وقتاي يا ددنكا اياد كو راحيسات انا وحن امن سنه غورك لبا قف او 4 سنه اما 3 سنه كلا وين انانو ال لو ركتو لو راحيستان لهين انو لهين ددن وناكسن marka la isku reer la isku noqdo laakiin hunguriga meesha yaala oo maayay ama lacagta ama guriga marka la dhigayo ama meesha waxaan kala ogsoonahay tumi anigu waxaan ahay waxaan aaminsanahay aan chaay qofka alla noolaanayso inaad jeceshahay inaad jeclaato wuxuu walba inay muhiim ka tahay waayo qofka markuu jecel yahay wuxuu u sameeyaa dulqaad aad u fara badan qofka hadaanu ku jecleyn kuma dulqaadanayo hadaadan jecleyn uma dulqaadanaysa laakiin qofka marka aad jeceshahay wax walba jacaylka ka xoog badan waad isku dayaysaa markuu ku jecel yahayna sidoo kale ees qadrada ay inay qaadi jirtaan u malaynaya niyaddu meeshay rabto maa lagu nagaada arkaa waxa weeyaan guurku laakiin haddii uu asalkiisu ku yimaado xoolo iyo xoolo reerkiina la siiyey iyo xoolo guri qurux badan riyaalatigu waxay tahay guriga kor waa ka qurxoon yahay laakiin farxadi kama jirto waayo wax jacayl ku yimid ma ahan dadka ilaahay baa irsaaqadooda qoro waaniga noloshaydeedii ka sheekeynayay arish bahalkii guryaamada qol yaroo ku yaalan isku guursanay aadan maantay toolana alxamdulilahi we live life happy life ilaahay wax kasta waa noo nimceeyey labada qof markay dhalinyaro yihiin qof waliba wuxuu wataa risqiis ayuu wataa qof walabana cirku intuu furan yahay weyna badan yahay adduunka waxa yaaloo dhan ilaahay baa leh wuxuu ilaahay u qorayna way sugayaa adduunyaduna waa maalmo yar anigu waxaan aaminsanahay farxad ninka inuu shaqaysto way wanaagsan tahay inuu reerka dhaqan karo biilan karo way wanaagsan tahay maxay eeytoy laakiin muhiim qofku marka uu yar yahay waa waqtiga noloshiisa happiness-ka guurkuna ma ahan wax maalin iyo laba ah guurku waa noloshaadiyo idil haddaad dareen ku seexato oo aad isguursataan qof aad isla egtiin ood isla janqaadi kartaan ood isla sheekaysan kartaan farxadi kaama maqana maybe inaan hooyada iyo abaha farax ku faraxsanayn maybe inaan dadka kale ku faraxsanayn deep down adagu happy baad ku tahay noloshaad dareenta sariiro adduunya lagu dhigay iyo oday aadan jeclaaninoo reerkanatu lacag ka qaatay kugu daray ama lacag kugu guursaday oodan jeclayna lacagtaasu dheegaysay guurku marna waa dooq guursi marna waa dan guursi gabadhaa yar inay odaygaa guursato ama reerkooda ha ku daro ama iyada dani ha u geysay ma qayaasayo inay dooqeeda intay jeclaatay eega guursatay waa dangaars waa dan guursi odaygaasina asaga naftiisu waa inuu lacag badan isbeende gareeyo si uu gabadha u raali geliyo waayo gabadhaasi waa unhappy reyaalatigu waxay tahay odayga madaxiisa sida u curaystay ayaanu tabartiisuna u yartaanu tabar u haynin gabar yar oo shabaab ah iyo oday lixdan jirina ma ahan aragti iyo maskixiyan iyo labada qof baahida ugu weynay iska guursato midnaba iskama keenaya waa reyaalatiga marka unfortunate waxay ka mid tahay dhaqanada ka jira dalka Soomaaliya iyo dalal badan oo meelo badan oo adduunka ah oo aan la fiirinaynin qofka asaga muxuu rabaa asaga qofkani maxay dantiisu ku jirtaa uu rabaa ee ku jirto maaragtaye jijoob iyo the unfortunate arrinta kaloo meesha taallo gabadhaa yari waa lagu daray maanta hadday intay laba u dhasho ama saddex ay u dhasho ay uu guri ku guursaday oo hanti ka bixiyey ifur hadday tiraahdo wuxuu oranayaa waxa la waxaan xuulo ka bixiyey iyo waxaan xuulo reerka siiyey hal ii soo celiyey waxba iyadu kuma laha gabarnimadeeda way tagtay quruxdeeda way tagtay she put up with the strange iyo meel walba cir uga taallo and in the same time
وحاط أمك وحويان in the same time وحويان وحويان وحبك وكما قادونا يسافر مركي تراده ملك استوصلك الصومالي والصومالي دكت هديتاي حتى إثيوبيا إثيوبيا يو كان يهديتاي قبل دفرة دلا ده حلا يقال يسوع ليه أيو ليه مركا وحويان إذا كنا فكرة دينا كديبت أناهو أنا بهان إلهي بعير ساقه وضي أفرطن سنة إيقوين إيو وضي سدن إلى سنة إيقوين بكاس أفلعك هران أمي قرسن مرا قرسدين وحان آمي سنة هاي محاي أيتي قور كنو عانينا هدي لنو وقت بدن مقاطو هدو وقت بدن قاطنا وعونانا بلايف إيو بيسنس وحاينا أبادن تحي أبادن تحي وبران تحي وايو لبقف ومسكحيان كاسم المان لبقف وواي عارق نما كاسم المان لبقف ونينيان عارق نمو تابر اسلاسمان مسكحيان ماان شيكو كوميشين كران ان سرير كوميشين كران what is casting to me انيقا ساسانو عركا نين آباهي لأيقا انيقا قبطن آباهد ماان اووغي عدو لأيقا وايو anu maxayayta intan aan leekay arun inu garayayda waa inuu tabasan u jira marka ninkani in badan baa aniga iga weyn anoo ka tijira ninkani ugu yaraan 15 sano ama 20 sano waa iga weyn ma fahanti in badan buu iga weyn anaa ka tijira waxaan lahay ayay inu gaaygu tabasan u jira marka gabadha awoo u noqon kara yitoonga inay intay fiirso ku farxayso ay dhayso honey i love you no ma dhayso yitoonga inuu qalbigaadu farxayo no wachel wachel waxa weeyaan gaajadu qofka way gumaysaa kolayba sida aniga ila tahay reer gaajay ka dhalatay waan soo iibsaday meel buu ku soo xirtay markaas uu leeyahay soo dhays cabsi tumi aniga adar shemayju aniguna sida ilmo yar oo taa leeg nolosheyda ma sameeyeen adna hadaad samaysay aabtaada allah astur مريانا تصورك تنامي شيمايو ابتدوا بناك اسكنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.